gurmad primary and kg school gooyaha hargeysaad geesti adeegtaba waalid goob ayaa jira dugsi ay u geeyaan ubadkoo gardaadsho ay galaasadii sanaga fureegayaan oo marba fasal u galayaan barayaal u gaaro gadda loo barbaarsiiyo gudbintiyo duruustana jaamacado u galayo garanaya idinku aan gaabsho hadalkee iskuul ay ku gobo tidhi oo guganina laga furay galbeedka magaalada gaafane markii aad gabadhaca u socotaan gurmad ay u bixiyeen nimankii gemgameeyee garaadkiiyo tacliintiiyo garabsaday aqoontuna markaad ubadka geysaan waad ka gamaysaan ee geeya oo qora gurmad primary and kg school waa dugsi hoose iyo dhexe iyo qaybtii barbaarinta ubadka waxaa kugu diyaara barayaal iyo maamul khibrad iyo aqoonba u leh barbaarinta ubadka iyo habka tacliinta iyo duruusta loo gudbiyo dugsigaasi waxa uu qaadanayaa qaybta kejiga ee barbaarinta ubadka fasallo cusub iyo weliba fasallada koowaad ilaa iyo afraad ee dugsiga hoose dhexe haddaba hore u geeya ubadkiina gurmad primary and kg school waxa uu ku yaallaa markaad waxoogaa galbeed u dhaafto kaalinta gaafani geesta waqooyi ayuu ka xigaa mount royal hotel gurmad primary and kg school